بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين مغاغي دبان وي ودا كاسه ما تفيدو محمود يليره مال رايس قولي كو هذا الفضاي وراقدي دور ساعه كهر سوشيال ميديا لكارغاي او رنتي قدومي بوسكا كي قدومي عصوب لها مغاوي كليا ولان كليب كان وي بوان كو هذا لها كليا ولي لي بوها اني انا سبب تل مال راي قف كار لها مغاوي دتك فافاي انكستو دتك بدنا بو اوغين اني مال رايس دتك كلين ان دماتره marka hor ilaahay ka mahadsan geek wali habatay gudoomi cusub in email la raay booskay la magacaawi sababteena in badan aan haji tabasi wali lagu wada ogeya in madaxweyne lafta gareen koob aan dhaki ciyaartoyda degmada cudur muddo dhowr bilood ku rooga kaabkasey ila lambalood sidii biloodka dhawaad ha socday kaabkasey waxyaabo oo meen in balan qaaday madaxweynaha uniform iyo waxyaabo isbadan oo in balan qaaday jiraan nasiib wanaag madaxweynaha baanta kooy madaxweynaha madinta kooy ka baad maynin sheegay in xiriirka hamarsi doon walaal dhaqaale ee xiriirka lan hoojiyay in la hamarsi doon xiriirka la hamarsi doon markaas ka bacad meel la raaxaysanaan deer doona marka walaal lan hal saaray lacagtaasi in dibiyoosha iyo nidaamsha walaal lan hal saaray abdu fatax mahad lan hal saaray in badan wali iska xiraanay meel la raayso gudoomiyaha urur kubada cad agta koonfur galbeed iyo agaas mu ku xigeenka yaa in badan iska xiraanaysa dhaqaalagaas ay lan hela in badan wali luway lacagti iyo xiriir shee iyo in badan aan noo aamusi muddi xiriir badan uu sameeyay ka bacd gudoomiyihii kubada cagta koonfur galbeed ma hanin sheegay in dhaqaalagaas galan ka hayn lan hanweedan aan lahayn wali fariinkani deersay in lacagtaasi la weydiyo dadkii kuma ognaayti weydiisadan qofkii lan hal saaray in lacagtaasi biyoona lacagtaasi bi waayay balanbeen iyo waxyaabahaas iyo kulkulumi lama bulood muddi la maro yaa wali iska deenay in madaxweynaha la xiriirna xiriir badan iyo meel raay wali fariimooyin ay hoose iyo walaaqi oo in badan qof kale xiriir faday yaa in badan iska deeyay in isku dareemasan dhalinyaro iyadaan dhabadanta oo koob gaadi iyo kaalmayaal shal galay dhaqaalajo iyo helan fadaayeen culays may oo saarnaay maadaama afayankii degmada xudur sports ka aan ahay culays badan ay saarnaay madii aan ku fursado waayay dhalinyaradii baan isku fujiyay wali iska deeyay in xiriirka ee kubada cagta degmada xudur aan ka gooray in lacagtaasi wali hanin deer inuu ku codsadaan madaxweynaha lacagtaasi in hanin deerto marka walaaqi markaas ku balaawday runtii waxyaabo badan la kulmay oo cadaadis ah oo buuha hadal oo aflagaadi iyo waxyaabo badan geed in iska jar iyo guudi iyo waxyaabahaas in iska jaran dadkii shalay taleefoomadani dhagan sidaay oo la hayay meel raayso taleefoomadani dhagan sidaay lacagti dadkaasa dhiibay aan lanay ray taleefoomadani dhig sidaay isla markii hanin galeen iyo leeyay madaxweynaha aflagaadeeyteen si degdeg ah meel raayso raaligelin ku biyo ama lacagtaasay sidoo in badan qolmeedna madaxweynaha kulay dadweynaha dhanka loo arkayaan walaa uu qorni kaliya waliilay buu ahaa madaxweynaha beesadii mahana deerna beesasan deerto kaliya walaa la qoriya madaxweynaha koonfur galbeed geeku nuun aflagaadeyno ama kala wal erna way buu ahaa mano dhanka madaxweynaha koonfur galbeedo dadka dhanka madaxweynaha ee aflagaadin geek miilas ma baha gala suba laakiin maadaama aan aha afayankii sportska degmada xudur aan aha gudoomiye aan aha inaan hadlo walaa kuma ogana sheegana kulay walmeel ka jar u daban marka elankaasi abdu fatax mahad in badan ay la hadlay wali reemay la raayso madaxweynaha aflagaadeeyteen beesadaasna saasmo ka helaasan ay waxyaabo badan oo geek bay la raayay dunku feelay in lis erob taleefamada ay jari marka sameeyay sidii aan xilka gaadis liin ku soo biifaday yaa in badan geedun ku shaqeey usoo guliba meel la raayay wasiirka maaliyadda usoo bisla jira wasiirka maaliyadda usuuna kullay meel la raayay dadko oo geeka dhaqaalahan iyo waxyaabahan oo geeka dhanti fududaadan oo meel la raayay in badan inta fududaadan way buu ka horkoysan naftiiska jari wasiirka maaliyadda us naftiis iyo meel la raayay ee lanka leero abdu fatax mahad wasaaradda amareen dhalinyarada iyo ciyaaraha inay si degdeg ah xalka leeyin ku qaado dhowr boloodaha jiidanti kullay meel la raayay isku duwaha wasaaradda dhalinyarada gobolka bakool in badan dhal hadalay lankaas degdeg ah xalka ku qaaday madaxweynaha aflagaaday ama kaal meel la raayay soo ulujeedka dhan walilay buu haseeb walnin warsad kor walay la balan qaaday dabcan saasan malee walil ku yaabay madaxweynaha inay arantan la socone bay sidaan in libiinahaad isku ka aalo ku yaaba marka wasaaradii waliha amartay naftiye xiriirka ay baa la hadlay kubada cagta koonfur galbeed iyadoo leeto lankaas xilka ay ku qaaday aan walaalahay la xiriiray xiriirka kubada cagta koonfur galbeed ay la xiriiray waniyo walilna leeya lankaasay xilka ay ku qaaday inuu leeyay shaqwanaagana noo dhaxaytaani ada wani isan meel raayso ee walon hotiska gobolniina male sanan leey madax saray tajarta iyo ka update gareeyana barnaamijka sanan leey
dabcan mayla raayus waxyaabaha duulaanka oo xilkan isku gaadahay kaliya wala beejkas la qorayo wali kale hata la iska dayay in geeke maamulka gobolka degmada xudur iyo la dagaalansan yimid la ero sawiraagda sumudlanka weela iyo wali isku dhac ka jiray gudiga oo sportska degmada xudur isku dhac jar samay boo waraaqda samadil hasaar sumudlanka weela in badan horto in badan la maray alxamdulillaah ana farbalood afar sano way buu roogay sportska degmada xudur daruufooyin badan iyo dhibaatooyin badan ayaan ka shaqeeyay geeka deegaankan oo jiriteed iyo hirinyeeno dhibaatooyinkan intii abaaray ku jirta ya geeka sportska dhahayn waxyaabaha uu nahayn in walaa uun hayn walaa buu frontier dawladda waqtiga kaliya hanoo war weydiday oo nawarsatay halkiinsi ayay walaa buu aha xilligi uu magagaadni oo uu warsanay waxyaabahii oo dhalinyarada nambalan qaaday una warsanay yaan wali hanoo ku war doontay iyo shakhsiyaad wali buu meel raayis ee xilka gaadistay ku dambooy dadkan hata sheegay wali hanoo ku war doonana inay meel raayis wala isan haytan may ka haytan dhibaatada san haytan mayo aqabada qabtaana dirgintina bayobaselleryalatina mise meel raayis wala isan sameeyay haytan may ka sameeyay haytan way buu hamayn nagatay bedelshe madin gooreeytay ana dawladda ila xariirto ama wasaaradda ila xariirto ana aragob in aan geek meel raayis la oqaada xilkiim qof kale lag magacow dabcan qof ku hoob xilhay xil way isku gaade meel raayis xilka meerto way isku gaado kora laakiin waxyaabaha la isku gaada ee yaaban leh lankaati geek lag magacow dabcan wali fadeeyay inay dhalinyaradii hor fadheeda dhalinyarada waxyaabaha kuma gun ku hadala dhalinyaradu waxyaabaha kuma gun hoobada ku hadala waxyaabaha aan hata la isamay ilay kulay isuuna sugaas iyadaanka farxasana kulay culays loo qaaday aan dareemeen runtii shakhsiyaadka aan hata magadhoway wal oo wayna dhaxmaray iyad yaaban leh muushi meel raayis ee hoobada dawladdi tabaad walan warsado korne dhalinyaradii aad hor roogdi baad walan warsado korne waxyaabaha kuma gunaay baad warsado korne xilkan la way buu ahlaa koo qaado tusaale ahaan dadka hata xil waraaqda hata ka goronay oo meel raayis la isticmaalay loogu yool isticmaalay xiriirka kubada cagta koofar galbeed ka goro dhabaatada jartan ba fahanlaanta jarta walay buu ah ana gadoomiyaha sportska degmada xudur ah sportska degmada xudur guud ahaan walaagaba sports ee gadoomiin ah dadka hata waraaqda ka goro nagu walay buu ah xiriirka kubada cagta koofar galbeed waliba ururka kubada cagta koofar galbeed anayna kubada cagta kaliya walmanay marka waliba doorashada kooy dabcan arman lihi geekatani oo waraaqda sata dibu qalad uu kan xilmay oo qaadna kan u jeedkay me kaliya dadka wali fahan siifaday in wala xilka la yeen ku qaaday ila up to z ayin beejki walaayeen ha gori kaliya beejki walaayeen ha gori madaxweyni aan ku codsaday in xilka loo qaaday kaliya dadka xilka oo qaadina isku kalafayeen isku meel raayis way caadadii leeyme wasaaradna aan hayna xiriirku bad cagta koofar galbeedna aan hayna ayin wasiirka maaliyadda wali bay kale xusid mudana beesadan in gargortan uu galay oo beesadan hadda cadadii kala bar la haasiin dareen neer unoon waxyaabaha uu beesadan ku tiib meel raayis ka boos gareen wali buu in kala moogay iyo waxyaabaha kale ka baafad xafladooyinkiyo uniform waxyaabo badan oo ka boos gareen jiraan marka hata wali jara beesadan gurgurtu una nool gali oo beesadan barshey la sansiye una oo kulli meel raayis waxyaabo badan way buu aha geeka dareemasan koobkan koob ee xasaasi ee ahay way buu aha boorar la isticmaalay may buu aha 24 saac way buu aha madaxweyne lafta gareen koobshi ee korlanka qaaday askara ku qayb gaadadaasi wali ku qayb gaaday wariyaal ku qayb gaaday dad badan ku qayb gaaday wariyaalkii iyo walaaqi kale tasiilad ee ka bahay shakhsiyaad aan jeebka haysto 24 saac lacagtaas aan weydiiyo jiraan lacagtaas maadaama may buu aha lanka kootina meel raayis madaxdhinaga oo madaxweynaha qaabilsanahay ama beesaas lagu sugaay ana warsadeen geeka meel loo ridi way wada aragahay alxamdulillaah iyadaan ka ganacsana gudoomiyaha cusubna wali laha welcome hadhowow eedan maasindin wasalaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh.